السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونقصن دا وضيال كسو دواد تبنتين ورقي وقدم بيهي سومالي دا يا عالمك وعاد ستو سكالة سعوتان چنال كينا شعب كتيو قدبادو قوا وين اي ورقينا نينكو قسو قد بنينو ايا وحا كميدا شيخ حسن الواجدي اوهر تغي بار لبانك سوماليا هوار علوسنا كوري دي نبد اي نولول اي قلالاسها اي دونيان ان سوماليا اي كابوران حلبان مهدي قوليد او كميدا جماهير تنبط اي نولول اولا صفتي ان رير لاس عانود يسول سناقي عين باي كقو آن سومالي لان انتي دكالي شروينه هلوغة تشانيو حالة دلاس عانود يقوالة السول سناقي عين آ يهود او كفرمي هالكاسي اي او دياشي او قبضنا او هالكاسي اسك حادري عيدا مدى سومالي لان وحايو كسو سيقين ميشا شركة او كسعودو عبسي اياد تاغن maad salaad kursigiisana doorasho ayaa la qabanayaa oo dhawaan ayaa la dooran doona muqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doona guud ahaan baxogahaas hadii ay tahay markii ugu horeysay oo muqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiiba ah oo halkan aynu ku leenahay markasta email kasto aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muqaaladeena aad u daawato waa maalinnimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 28ka bisha Janaayo sanadka 2023ka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena Sheikh Hassan Al-Wajidi oo kamid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda aadka loo jecel yahay dhawaana ka qayb galay shirkii lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee culimada Soomaaliyeed ay lahaayeen ayaa hortagay maanta golaha shacabka waxaana uu u jeediyay khudbad xasaasi ah الواجدي ايا كهدلي ان اي هباريان هدي ايهين علمادا يا شعبك الصوماليين عيد كستا او قلالاسي يا سكوركين كبلوضا دالك دحديسا غارهان حلبانا دا فوضا دا ودا ايو شيغين الهي سبحانه وتعالى لغو دعوين ايو هدي فوضا داس اي سي ودا الواجدي ايا تلمامي ان بارلمانك اي صومرين حبنا بدن او كراسس كو قراعي taasi oo ceeb ah isla markaana hadda uu doonayo in lala shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Barre wuxuuna dalbaday in Sheekh Xasan Al-Wajidi aayada halkaasii uu ka akhriyay uu ugu xirsi xiray baarlamaanka Soomaaliya hadalheyn culus ayaa ka dhalatay erayadii halkaasii uu ka jeediyay sheekha oo dadka qaar ay yiraahdeen nabad iyo nolol ayuu ula jeedaa maadaama hadda ay mucaarad yihiin halka dadka qaar ay yiraahdeen yaan la siyaasadeynin hadalka sheekha kasoo yeeray wax dhibaato ahna ma laha maadaama sheekh shuyuuqda Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay hadalkiisana waa in la dhageystaa oo la qaataa oo kaliya culimo tiradoodu ay ka badan tahay 300 oo ruux oo isaga kala yimid gudaha dalka iyo dibadda ayaa ka qayb galay shirkii ugu weynaa ee culimada Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaana ay soo saareen qodobbo xasaasi ah oo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab xildhibaan mahdi guuleed qadar oo ka mid ah hoggaamiyeyaasha nabad iyo nolol oo dalka in muddo ah ka maqnaa ayaa dib u soo laabtay wuxuuna taageeray in reer sool sanaag iyo cayn ay ka go'aan Soomaaliland isagoo kasoo horjeestay awooddii ciidan ee loo adeegsaday shacabka laascaanood mahdi guuleed ayaa markii hore cambaareeyay tallaabadii military ee ay qaaday Soomaaliland wuxuuna wax lagu xumaado ku tilmaamay in xoog iyo cudud loo adeegsado dad reer laascaanooda oo shacab ah fikirkoodana cabiraya sidoo kale wuxuu taageero u muujiyay dibad baxyaasha ku sugan magaaladaas isaga oo tilmaamay inay cabirayeen dareenkooda oo kaliya si ay uga hadlaan dhibaatadooda ugu horeyn waxaan cambaareynayaa xoogga iyo cududda lagu isticmaalay shacabka birmageedada ah ee aragtidooda cabirayay ee reer laascaanood ayuu yiri isagoo ku sugnaa xarunta golaha shacabka xildhibaan mahdi guuleed oo horey u soo noqday ra'iisul wasaare ku xigeen ayaa fariin u diray labada dhinac wuxuuna ugu baaqay in wadahadal ay ku dhameeyaan xiisadda waxaan soo jeedinayaa in si nabad ah wixii farq ah ee jira Soomaaliland iyo reer laascaanood ay ku dhameystaan ayuu yiri hadalkiisa ayuu sii raaciyay in dadku ay wada tashtaan oo ay aayahooda ka tashtaan in wax ku jaban aysan jirin Soomaalilandna uu ugu baaqayo inaysan carqaladaynin shirka ka furmay magaalada laascaanood isla wararka laascaanoodna haddii aynu sii eegno wararka naga soo gaaraya magaalada laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in maanta gudaha magaaladaas uu ka furmay shirweynaha ayaa ka tashiga gobollada Sool Sanaag iyo Cayn beelaha degan shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa ku dhan isimada dhaqanka gobolladaas waxaana la filayaa saddexda maalin ee soo socota inay wada hadlaan kadibna go'aano taariikhi ah ay soo saaraan
sidoo kale waxay ciidamadu go'aamin doonaan sidii ciidanka Soomaaliland ay uga bixi lahaayeen halkaas maadaama xaaladu ay faraha ka baxday dilal badan ay halkaas ka dhaceen waxa sidoo kale shirweynahan lagu falanqeyn doonaa sida laga yeelayo mustaqbalka saddexdaas gobol oo sanadihii la soo dhaafay hoos tagayay Soomaaliland dadkana ay tirsanayeen godobyo aad u xoogan arimahan waxay ku soo aadayaan maalmo ay xaalad adag ku jirtay Laascaanood rabshado ay gilgileed ugu yaraan 20 ruux lagu dilay tiro intaas ka badan ay ku dhaawaceen ciidamada Soomaaliland kacdoonka ayaa keenay in dhaqanka hadda ay yiraahdaan wixii dhalinyarada iyo shacabka ay doonayaan ayaan anagu fulinaynaa marnaba ma ogelin in la sameeyo wax arintaas ka soo horjeeda isla wararka halkaas ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada Soomaaliland ay aad ugu soo dhawaadeen madasha shirka uu ka socdo موسى بيحي عبدي ايا وحا او مالمهي اي نوكسو قدبني عيدا ما ديرا دا كسو دابولي قيب ما كمي دا قبل كسول غارا هان مغالا مدح دا لاس عانوت عيدا ما داس او تاني او اه تاليها عيدا كسومالي لان او شيغيين امان كا اي سوغيان او وح ديباتا اي سن او جيسنين حبناها كشيري ايوهو دا اي كسوغن لاس عانوت taasi oo dadku ay u fasireen inay tahay in Soomaaliland ay doonayaan inay arqaladayaan shirkaas shirka ka socda magaalada Laascaanood wuxuu wajigabax ku yahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyada oo haatan ay muuqato in Muuse Biixi uu iska ilaalinayo in beelo hor leh ay kacdoon sameeyaan kadibna Soomaaliland tii 30 sano inuu kasoo gudubnay la soo dhoobdhoobay ay meesha ka baxdo goorta la soo dooranayo kursiga mahad salaad ayaa la shaaciyay gudiga kumeelgaarka ee doorashada kuraasta ka banaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay jadwalka doorashada kursi kamida baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si loo soo buuxiyo booskaasi banaan kursiga jadwalkiisa la shaaciyay ayaa ah 147 waxa horay ugu fadhiyay mahad maxamed salaad oo loo magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka sidaasna ku waayay xubannimadiisii baarlamaanka Soomaaliya oo in muddo ah uu ka tirsanaa gudiga ayaa shaaca ka qaaday in maantaba la gudagalayo diyaar garowga doorashada kursigan oo dhici doonta dhawaan magaalada dhuusamare ee caasimadda galmudugna lagu qaban doono qoraal ka soo baxay gudiga doorashada ayaa waxa lagu sheegay in kooda bisha soo socota ee Febraayo la qabanayo doorashada kursigan oo ah mid aad isha loogu hayo habraaca kursigan loo mari doono ayaa sidoo kale ah midkii ay horay u dejiyeen xubnaha gudiga siid ee doorashooyinka ku qabtay dowlad goboleedyada sidoo kale gudiga ayaa fariin u diray qayb galayaasha tartanka isagoo ku wargeliyay inay u diyaar garoobaan ka soo qaybgalka doorashada iskana xaadiriyaan caasimadda galmudug ee dhuusamareeb sida warbaahinta ay ogaatay kursigan waxaa loo saadaalinayaa inuu ku soo bixi doono nin lagu magacaabo Sheekh Axmed oo kalsooni badan ka haysta beesha iyo mahad salaad gudiga ayaa sidoo kale qaban doona doorashada kuraasta kale ee banaan waxaana ka mid ah kursigii loo diiday Fahad Yasiin Haaji Daahir oo ay u badan tahay inuu ku soo bixi doono wasiirka waxbarashada waxaana hadda demo jadid ay diyaarinaysaa qariirad kasta oo kuraasta haatan ka dhiman baarlamaanka loogu soo dari lahaa shakhsiyaad iyaga daacad u ah guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono nabadgelyo.